halkani waa telefishinka qaranka somaliland oo si toosa aad ugala socotaan magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal oo aan idinka soo gudbinayno barnaamij gaar ah oo ku saabsan daafurka hordhaca ah ee stuudio ballaadhan oo telefishinka qaranka somaliland uu ka hirgeliyey magaaladani. halkan aanu barnaamijka idinka soo gudbinaynaa waa xarunta stuudioga t v-ga qaranka somaliland oo daafurka rasmiga ahna iridaha loo furi doono maalinta beri ah. waxaana magaalada boorama ku sugan wafdi ballaadhan oo ka socda wasaaradda warfaafinta somaliland uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi cabdilaahi maxamed daahir cukuse, maryaha telefishinka qaranka khadar xasan cali gaas, injineerada wasaaradda warfaafinta iyo howlwadeennada ka mid a wasaaraddaasi ayaa iyaguna ku sugan magaalada boorama. waxaana daawadayaal maalinta beri ah haddii alla idmo la furi doonaa xarun ballaadhan oo ay koobsatay wasaaradda warfaafinta jamhuuriyadda somaliland, iyada oo xarumahaasi ay ka mid noqon doonaan qaybta wargeyska ee wasaaradda, qaybta telefishinka, qaybta ilaacadda, iyo weliba qaybta dhaqanka iyo suugaanta oo dhammaantood ka howlgeli doona xaruntaasi wasaaradda warfaafinta. stuudiyogan aynu caawa barnaamijka idinka soo tabinaynaana waxa uu ka mid noqon doonaa xarumaha wasaaradda warfaafintu ay ka hirgelisay magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal. waxaana ujeeddada ka dambaysa ay tahay iyada oo siyaasadda maamulida dejinta waddanka jamhuuriyadda somaliland xukuumaddiisu ay waddo ay hormuud u tahay wasaaradda warfaafintu oo gobollo badan ka soo hirgelisay inay xarumo ka furto. gobolka awdal hore waxaa looga furay oo laga hirgeliyey ilaacadda f m ah, iyada oo furitaanka qaybaha wasaaradda ee maalinta beri ah iyo caawa baanu daah furaynaana ay noqon doonaan qaybihii ugu ballaanaa ee taariikhda intii waddanka jamhuuriyadda somaliland ay jirtay ay wasaaradda warfaafintu ka hirgeliso gobolkani, iyadoo la eegayo ahmiyadda uu leeyahay ama u leeyahay gobolka guud ahaan jamhuuriyadda somaliland. waxaa daba barnaamijkan caawa aanu halkan sida tooska ay idinka soo gudbin doono aan isku kiinbali doonaa howlwadeennada ka howlgeli doona qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, haddii ay tahay qaybta t v-ga iyo qaybaha ilaacadda iyo qaybaha kale ee wasaaraddu ay ka kooban tahay. geesta kale waxaa stuudiyogan caawa aan barnaamijka idinka soo tabinayno nagula sugan xubno ka mid ah dadweynaha reer boorame oo ay ku jiraan ardayda jaamacadaha waddankan ee magaaladan wax ka dhigta, haweenka ururada haweenka, mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka awdal oo ay ka mid yihiin barasaabka gobolkaasi iyo weliba maayarka magaalada iyo maayar ku-xigeenka. dabcan kelmad kelmad kooban ayaan siin doonaa, balse marka hore waxa aan jecelahay in aan daawadayaal iskiin baro maadaama wasaaradda warfaafinta jamhuuriyadda somaliland ay xaruntani ka furayso magaalada boorame howlwadeennada ka howlgeli doona oo iminka barbarkayga fadhiya. waxaanan ugu horreysiinayaa abubakar xasan caafi oo aad muddo dheer ku maqli jirteen wararka laga soo tebiyo gobolka awdal. midigtayda ayuu fadhiyaa tiimka reer boorama ama ee wasaaradda warfaafintana isaga ayaa hormuud u ah. sidoo kale waxaa ka mid ah daahir maxamuud xabdi oo ah rugcadda saxaafadda muddo dheer ku soo jiray kana tirsan wasaaradda warfaafinta iyo hidaha iyo dhaqanka somaliland kana howlgala gobolkani awdal oo barnaamijyadii t v-ga iyo ilaacaddaba halkani ka soo tebiya. sidoo kale waxaa iyaduna ka mid ah howlwadeennada soo saarayaasha wasaaradda warfaafinta fahiime yaasiin muuse oo ka tirsan wasaaradda islamarkaasna ka mid ah dadihiyaasha barnaamijyada kala gedisan idinka soo tabin doonaa xaruntan iyo stuudiyogan iyo guud ahaan gobolka awdal. farxiya yaasiin oo loo yaqaano farxiya laki waxa wariyaasha ugu cadcad ee ka howlgala wasaaradda gobolka awdal, waxaana inta badan soo tabisaa wararka telefishinka qaranka somaliland. sidoo kale amran xasan caafi oo iyadana aad wada garanaysaan islamarkaasna in badan dhigtiinu ay ku maqashay wararka ay ka soo tabiso magaalada boorame ayaa iyaguna iyadana caawa igula sugan stuudiyoga aanu halkani ku daafurayno. daawadayaal waxaa iga xasuusin ah oo aan mar kale ku celinayaa in maalinta beri ah ay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda ee ku sugan magaalada boorama iridaha u furi doonaan xarumaha kala duwan ee aan hore usoo sheegay ay wasaaraddu ku yeelan doonto gobolkani. kelmad ayaan sii doonaa dadweynaha reer boorama oo qaybo ka tirsan ay stuudiyoga nagula sugan yihiin dareenkooda iyo sida ay u arkaan, balse marka hore waxaan ku horeyn doonaa dhinaca wariyayaasha iyo howlwadeennada maadaama ay yihiin baalasha iyagu sida weyn usoo tabin doona barnaamijyada kala gedisan ee stuudiyogan laga soo tabin doono. abubakar xasan caafi ayaan siinayaa. abubakar, muddo
aad u dheer baad runtii wasaaradda warfaafinta kasoo hawlgelaysay, gaar ahaan gobolkan awdal barnaamijyada kasoo tabinaysay. Caawa, waxaa falilahi alxamdu mahad weyn ah in wasaaraddii taariikhda markii koowaad studiogii ugu ballaadhnaa iyo xarumihii ugu ballaadhnaa ay wasaaradda ka furayso. Bal marka hore dareenkaaga iyo dabcan sida guud ahaan arrintaasi isbeddelkaasi uu saameyn ugu yeelanaya howlwadeenada, gaar ahaan adigoo muddo dheer soo shaqeynaya, aan jecelahay inaan ku weydiiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Muniir, iyo dhinaca farsamada ee nagala qayb qaadanaya ee warbaahinta TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa oo isagana laga dhegaysanayo. Caawa, barnaamijkan aanu ku daafurano markii ugu horreysay xafiis ama xarun ay yeelato wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka awdal, taasi oo noqonaysa mid muhiimad gaara noo leh haddii aanu nahay shaqaalaha warbaahinta iyo maamulka gobolka iyo kan degmada Buurama oo ay nagala fadhiyaan bare saabkii gobolka awdal oo dadaal ballaadhan ka qaatay sidii looga hirgelin lahaa xaruntan gobolka awdal muddadii yareyda uu joogay maayirka degmada Buurama Saleeman Xasan Xadi, xogeyaha dowladda hoose Muumin Xuseen Cige, iyo maamulka hay-adda Aserda oo iyagu magac weyn kule gobolkani, isla markaasina barnaamijyadooda awal marka aanu duubna aanu cajalad ku diri jirnay ayaa caawa waxay farxad noo tahay, iyo haweenkii oo dee awal barnaamijyadoodu ay naga hooseeyeen sidii aan sare ugu soo qaadi lahayn, isla markaasina magacan ugu yeeli lahayn gobolka, oo barnaamijyo ka ballaadhan kuwii aan awal soo deyn jirnay iyo warar laaba inaanu samayn doono waa wax lagu farxo. Waxaan in uga mahad celinayaa maamulka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta oo uu hormoodkayay wasiirka warfaafinta Masar Cakuuse iyo wasiir ku-xigeenka Shukri Xariir oo iyadu ah rugcadaa dee wariye ahayd oo iyaduna imiga ku cusub wasaaradda, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Ilka Ase, iyo maareeyaha TV-ga qaranka oo muddo badan aan ka wada hadlanay, isla markaasina aanu ku taamanay sidii looga furi lahaa xarun ay warfaafinta ku yaalata halkan, ayaa uga mahad celinayaa dadaalkaasi ballaadhan. waxaanan darajeynayaa awal muuqaalkayga xitaa lama arki jirin inta badan ee wararka intaanu duubno ayaanu diri jirnay oo internet uu ku diri jirnay. Caawa laga bilaabo iyo furitaanka berrito oo xafladii ugu weyneyd lagu qabanayo xaruntan warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka awdal waxay noqon doontaa meel bulshaday soo hor fadhido ay ugu horreeyaan maamulkii ururka NOW ee gobolka awdal, xisbigii kulmiye, haweendhalinyaro iyo dadweyne aad u tira badan, arday iyo wariyaal xitaa ka howlgalaa TV-yada localka ay nagala qayb qaadanayaan. Caawa, waa mahadsantahay Caafi runtii. Dabcan dad badan, dhammaan dadka gobolka awdal qaybihiisa kala duwan oo dhan ayaa studiogan ka qayb qaadan doona oo fursad badan siin doona. Waxaan se ku weydiinayaa su-aalka anigoo daahirna u gudbi doona runtii aan kugu celiyo. Mushkiladaha ugu badan ee runtii studiogan ka hor idi haystay waxaa ka mid ahaa qaybta barnaamijyada. Inta badan wararka ayaa laga dareemi jiray in gobolka awdal laga soo diro. Maxaad is leedahay barnaamijyadii iyo wareysiyadii laga qaadayay bulshada gobolka awdal qaybahooda kala duwan uu ka tari doonaa studiogan? Waxaan aaminsanahay inuu wax weyn ka bedeli doono oo horumar ballaadhanna annagu aanu ku tallaabsan doono, sababtoo ah barnaamij 40 daqiiqo ama 30 daqiiqo ayaa diraysay. Markaad diraso wuxuu samayn jiray barnaamijkii 2 maalmood ama 4 saacadood 4 saacadood yaad netkiisu ugasa horta dhibaatadiisa. Haddana dhibaatada kale taagnayd waxaad barnaamijkii markaad dirto oo 40 daqiiqa yaa muhiimaddii oo dhan inta laga saaro yaa waxaa lasoo gudbin jiray yaroo 10 daqiiqa ama 5 daqiiqa internetka awgii, iyo dee gudbinta markii aad meeshii aad gudbiso dee waxyaaba badan baa isbedelaya, xitaa muuqaalkii baa isbedelaya. Waa kusoo noqon Caafi, waa maantahay Daahir baa sii doona runtii. Daahir Maxamed Xadi, muddo dheer baad kusoo jirtay saxaafadda,
gaar ahaan wasaaraddan warfaafinta ilaacadda raadiyo Hargeysa oo ka mid ah ilaacadda ama ahba ilaacadda ugu da'da weyn ilaacadda af Soomaaliga ku hadla dabcan hawlwadeenadeeda ka mid tahay halkan waa laga dhageystaa ilaacadda iyadoo FM-na wasaaraddu way keentay bal waxaan ku weydiin lahaa guud ahaan adigoo soo koobaya waxyaabaha ugu waaweyn studio-gan ka bedeli doono qaybta ilaacadda ee dhageysiga gobolkan uga faa'iideyn doono inaad wax ka taabatid aad baad u mahadsan tahay waqti marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadka ina hor fadhiya oo ay ugu horeeyaan madaxda qaranka barasaabka mayorka saaxiibka rasmiga xogeyaha fulinta iyo asxaabteyda oo dhan iyo dadka fadhiya oo dhan iyo dadka hawada inaga daawanaya gaar ahaan gobolka awdal magaalada madaxdiisa iyo meel kasto ay joogaan si guud markaan u eego sawirkaan eego waa tallaabe waxtar leh oo muhiima oo taariikhiya waa qaday wasaaradda warfaafinta iyadoo soo dhaweysay adeega qiimaha leh ee wasaaradda xoogga leh wasaaradda hay-adaha loo sameeyey qaranku ay ka mid tahay iyadoo hagta siyaasadda qaranimo taasi ku soo hirin doonaan saxaafadda kale madaxa bannaan waxaana la ogyahay xagga qorinta iyo hogaaminta warfaafinta inay arliga Soomaaliland ilaa iyo xilligii Ingiriiska ay hormuud ka ahayd idaacadda radio Hargeysa ayaa ahayd Soomaalida idaacad loo furatay ugu horreysay 1947-dii dadkii lahaa qorinta iyo waxtarka marka suugaanta la eego marka halabuurka la eego barnaamijyada suxufinta la eego iyay radio leelaa u kariya maaha marka imika radio saarid waa ka soo shaqeeyay marka hore ilaa radio Muqdisho oo 2012 kan Hargeysa raadiyogu waa ka ay dadku aad u yaqaanaan marka wuxuu u faa'iideeyay imika adeegiiba u soo dhawaaray iyadoo loo adeegsanayay faa'iidooyinka uu leeyahay kow xagga wararka dhacda kasta oo maalinta dhacaysay ayaa si fudud markiiba loo soo gudbinayaa koona kasta iyo gobolka dhacdaba iyo wixii adduunkiina ugu xeeraa warka dhacayaana kii oo dawladdu waxay tahay had iyo jeer mid sugan oo saxa isagoo cusub maalin kasta wixii dhacaya la sii daynayo ayuu yahay waxa cusub taariikhdii baritaan waa yahay waa kugu soo noqon doonaa waa kugu soo noqon doonaa caafiye waxaan siinayaa yar baan ku saxayaa waxaan kuu sheegayaa in halkan aan weli idaacaddii FM-ka aan ka fogeyn laakiin se idaacaddu Qur'aan oo FM ku shaqeysa ayaa ka shaqeysa laakiin se SW baa laga dhigaysaa marka FM-tan waxaan furayaa toddobaadkii bacdii oo la keenayaa weli laakiin se idaacaddii raadiyo Hargeysa ee FM weli lama furin marka waxaan ku sheegayaa idaacaddu inay ka ballaaran tahay TV-yada iyo joornaalada waxa weeyaan ilaa 3,000 oo qof oo dee miyi magaalo tuulo meel walba jooga yaa waxaad ka aad casuumadu samaynaysaa marka casuumadaan aad u samaysay dadkaasi intaa leh qaar way ka aqoon badanyi qaar way ka aqoon yari qaar cunto milix lama cunaan qaar basbaas lama cunaan marka qaarna waa kula aqoon markaa sidaad intaa u qancin lahayd yaa horta raadiyo faa'iido ballaaran uu leeyah waa inaad taxadir samayso waxaad shiiso aad soo shaandhayso waxaan leeyahay maanta waxaa la furayaa xaruntii warfaafinta iyo xaruntii TV-ga waa yahay waan kusoo noqon doonaa abkaro mahadsan tahay daahir baa sii doonaa qaybaha Britole iridaha loo furay waxaa ka mid ah qaybta dhaqanka oo runtii xaruntana barnaamijka looga soo gudbin doono dabcan xagga suugaantana wareennimada kasoo kow wax fara badan baad kusoo dhex jirtay abwaano badan baa ku sugan gobolka awdal oo hadda TV-ga qaranka si toosa inoogala socda faa'iido intee leg bay is leedahay way soo kordhin doontaa in barnaamijyadu ama si toosa ay ugu baxaan runtii waxa weeyaan qaybaha kala duwan idaacadda wargeyskii iyo telefishinkuba waxa weeyaan waxay ka caawinayaan dadkani dadka hal abuurka leh dadka curinta leh iyo had iyo jeer imanaya waxaa nooga faa'iideyn doontaa dhinacii arrimaha siyaasadda waxbarashada dhaqanka caafimaadka deegaanka hawl kasta oo ka dhacaysa iyadoo dad badan oo fursad u haynin oo warwarka laga sii dayn jiray oo inta madaxda abtahanka nin kasto halabuur leh iyo dadka qoontaleh diinta ha noqoto waxbarashada ha noqoto
دتك عورين تله دتك تالن تله خير نوين نقول دوتها هول مهم أو قيمة أو وي أنا كهم بلين نوزير ده غيرها نوزيرها ويكون صعب يعني تجليس برا صعب كوكليه ما لحد كلام كان وكوكليه وايد هيرو خصوصاً وندر إن عهبلا تعالى هاي كهول قلت وانا داود يال إن وحي حسنا إن البرنامج كان ستة ساعة وغلس عطان حرون تاتي في قرن كا وزارة دور فافنتا إيه مقالة بورما وانو يكسو قد بني إنه سلاي فاي ستوديو قام مقالة سي ورعاوة برنامج كان ودي كي من عيو فهيمة ياسين إن محمد أو كمد إن ورياشة فهيمة ياسين موسى وكمد ورياشة كهول قلت دونا حرون تان سلام مركز نكتي سن ورياشة وزارة دور فافنتا aya jecelahay inaan runtii kelmadeeda siiyo fahima sidaan ognahay gobolkan awdal waxa ka jira jaamacadda waaweyn oo runtii uu gobolku taar ku leeyahay sida jaamacadda Camuud iyo Eelo oo kale arday farabada ba dhigata oo hablo iyo haween u badan wareysiyada qaadi jirteen iyo doorka haweenka intaas leedahay xaruntan qaybaheeda kale bari la furi doono iyo studio-ga oo caaw fadhinaaba way ku soo kordhin doonaan in ama doorsiinta xagga haweenka iyo ardaydaas qaybaha haweenka jaamacadda dhigta نوات هاي هرتم من إرقاد بعض ما أتصنت هاي مركورين تنعيد كل لوم هاي نقل إله ما دش نسكو كين كنا مهلا أقبلنا إن استوديو لقى فرح حرون تقبل كأوضة لمجال هذا بورم مرك الله بعضنا وحم هذا إسكال وسارة دور فافين تأكو همدة إن حرون تقبل كأوضة الاستوديو كفرصة استمر كنا كهول قلنا ورياش تقبل كأوضة الاستوديو هنرتم مرك هدان كوريا حق هواين كما دامون أنو هواين هاي wadareen barnaamij shohor oo soo sameeyay banaan ayaan ku soo sameeyay isla markaana demay jirin studio laga hawlgalo oo barnaamijyada laga soo diyaariyo oo saadarteed baan ugu soo qabanaynaa banaanada de studio iyo meel aan studio laan isku mid maaha taas horta waa weyn bii ka bedelay noo magaalada Boorama xagga jaamacadaha hadii la eegana de xarunta gobolka Hawdal waa meesha jaamacadaha laga bilaabay aqoontana laga bilaabay jaamacad ugu horeysay oo de Soomaaliya laga furay meesha ugu horeysay waxa rajaynayaa in ardayda jaamacaduhuna barnaamijyada dhalinyarada ay kaalin xaalad ka qaadan doonaan iyaga oo jirto arday badan oo maskaxdoodu caafimaad qabto fikirro cusub ku soo kordhin doona dhalinyarada marka ay u fududaanaysana deynto wiil dhalinyarintu wareys u hargeysa u tagi lahaa laakiinse halkan uu ka helay barnaamijka dhalinyarada oo ardaydina ay dhalinyar u bedeen jaamacaduhu isla markaana ay ka soo gudbi doonaan wax badan laga faa'iideysan doona dhalinyarada jaamacadaha ee gobolka Awdha حاجة عسومات أمريكا وبرامج بدن وضعوضي وهذا دبدا صوت بتيه هوتيل هذا طبعا دي أمريكا قفك هواك هوا حلقة قضوا هوتيل تذكر بديه أمريكا غار كون ورياشة وحكى لك كل مواد إن حاجة بلنت إن مش برامج الودو بيبا محاس لازم دبا دي استوديو وقاب بلارا أو كاكو بروتي وين هنا نتوسطو إنه قيمة فربضن إيو أو استوديو باشا حاجة عسومات iyo martiqaadka aad ku martiqaadaysaa haweenka maadada jaamacadaha intaas leedahay waa isbeddel badan ka dareemi doonta horta way kala fududahay markaad studio qof kula balan sadan kamar qaatad wariye ka haysto tirado qofkii dumarkii barnaamij baan ka rabaa goobtan aan kaaga rabaa wuxuu u haystaa inaad adu fan ku soo qaadatay aad hay'ada tusayso aad ka doonaysid inaad adu dhaqaale ku rato dhibaatadiisan markaad u badhigta hay'adaha ay adiga fan ka soo gelin laakiin markaad ku tiraa baahidaad ayaan kuu fulinayaa adigaana u deed yacni dhibaatadaadan eegay studio igu kaalay inuu qofkaasi kula fahmo isla markaana uu arko dad isaga loo fulinayo wayahay waan kuu soo noqon doonaa fahima farxiyalakii baan u imi doonaa farxiyalakii dhowrteer argeysa isku aragnay horta adigoo barnaamijyo ku duwaya xarunta wasaaradda warfaafinta masiisocontana barnaamijyada argeysa waxaad ku waxa kaa qaabili doonaa xaruntan inaan caawa fadhino oo aad barnaamijka si toos uga soo gudbin doonto muniro aad iyo aad baad maantantahay runtii lagama yaabo haddii mar studio halkana nooga furay inaan raadgeysa martaba safar u galaade oo waayo xarunteedii Boorama ayaabana nooga furo uma baahnin inaan safar galno waynan oo wanaagsan too aad baan ugu faraxsanahay waynan oo wanaagsan aad baan ugu faraxsanahay Muniir midda kalena waxay noo fududaynaysaa inaan mar kasta wararkayga iyo barnaamijyadayda aan halkan ku qabsano si live aan fahayn sidoo kale aan deewari cid aan u baahanahay aan ku soo casuumino halkan yoon baahnaay mid kalena waa wax noo soo kordhay gobolku soo kordhay aad baan ugu faaminaa way way fadhiga ku iman doona daawad yaal waxa iga xasuusin ah in aad barnaamijkan si toos ah ugala socotaan magaalada Boorama oo aan ku suganahay xarunta gobolka Awdal idinkoo ka daalacanaya shaashada TV ga qaranka Soomaaliland waana studio ga cusub ee wasaaraddu ay ka hirgelisay magaalada Boorama
oo TV ga qaranka barnaamijadiisa idinka soo gudbi doono caawana aanu hordhacsi hordhac ah u daahfurayno isla markaasna aad barnaamijka kula socotaan iyadoo maalinta bari ahna ay dhici doonto xaflad aad u ballaaran oo guud ahaan lagu daahfurayo qaybaha kala duwan ee wasaaraddu ay ka hawlgasho ee laga hirgeliyey gobolkani awdal barnaamijkan aad tooska ula socotaan waxaa iyaguna door ka qaatay runtii oo aan u mahadnaqaynaa shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel oo naga cawsay dhinaca farsamada waan u iman doonaa mas-uuliyiinta gobolka ugu sarreysa oo iyagu caawa studioga nagula sugan isla markaasna alkalmad yaro kooban siin doona iyagoo khudbadahooda iyo istibada hadalkooda ay dabcan xooggeeda u dhici doono maalinta berri ah oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda sare ee wasaaradda warfaafinta oo iyaguna ku sugan gobolkani awdan balse marka waxaan siinayaa amran abakar xasan caafi oo dabcan sida aad wada garanaysaan in badan aad ka maqasheen iyada oo soo tabinaysa wararka ka dhaca gobolkan amran adiga waxaan ku weydiinayaa su-aal ka duwano maxaad si leedahay isbeddel dhinaca wararkii aad ka soo gudbin jirtay adiga iyo howlweynada kaleba gobolkani awdan way iska bedelayaan furitaanka xarunta wasaaradda awgeed بسم الله الرحمن الرحيم مركو روحنا دو سلامي يا مرتي شرفت كسو قيب قشي حفلة دنات كو قروح دا بدلنا ويقوه ريان مامول كو قبل كا يو مامول كا كان دقم دا يو مضاح دا كلا هير قرن مرلواد وحان كلون دو سلامي يا شقالها وربياهين تا تيفي كا قرن كا يا ديقو منيرا waxaan isleeyahay ka amran ahaan waxay ka bedeli kartaa waxyaabo badan waayo marka aan wararkii annagoo isku duuban ayaan awal man wada heli jirin shaqaalihii TV-ga qaranka oo dhameystirinna warkii la isla wadeego waayo qofu maalinta uu leeyahay ayuu hawshii u qaban jiray waxaan isleeyahay wax badan ayay ka bedeli kartaa sidii hore awal ahaan jirtay aanan yeelan doonno kayd iyo weliba meel noogula soo hagaago la yidhaahdo cidii war nooga baahan xaruntii TV-ga qaranka taasina waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka warfaafinta Mr. Cakuse oo leenahay de maanta horumarkii aanu rajaynaynay in badan ayaanu maanta ka helay oo aad ugu mahadnaqaynaa iyo dhammaan shaqaalaha warbaahinta oo dhan amran wararku runtii sida dadka ka hawlgala mihnada saxaafadu ay ogyihiin aad bu xasaasi u yihiin xagda waqtibuu ku xidhan yahay saacadu baxay ee TV ku beegan yahay ku xidhan yahay munaasabada waaweyna gobolkan way ka dhacaan oo state waa kamid ka mid tahay munaasabada kala ballaaran xaggii degdega maadaama ay degel yeelatay wasaaradda xarunteedii gobolka maxaa sidee iska bedelaya horta waxaan isleeyahay wax badan way iska bedeli doonaan waayo mararka qaar waxaa dhacday inaan warar aada ugu baahnaa oo xaflada aad u qurux badan ama aad ugu xasaasi yahay inaan habeenkaasi u baxaan aanay bixi jirin cilada internetka caawadeed laakiin maanta waxaan isleeyahay in badan waxyaabahaas oo dhan waa looga maarmi doonaa hadday internet noqoto iyo hadday noqotoba studioba waxaana rajaynayaa in warar badan oo awal aan cajalad ahaan ku diri jirnay inay life noogu baxaan waayahay daawadeer waxaa nagu soo birtay Suca Jaamac Qaliile oo ka mid ah howlwadeenada wasaaradda warfaafinta ee TV-ga iyo ilaacadaba ee magaalada Boorame dabcan magaalada Boorame maadaama ay tahay magaaladii aqoonta iyo jaamacadaha runtii ee waddanka Soomaaliland howlwadeenada wasaaradda ka howlgalaana waxay u badan yihiin dhinaca haweenka iyadoo inta badanna la tilmaamo doorarka haweenka la siiyo oo aada looga hadlo waxaad ka aragtaan in ay badan yihiin howlwadeenada ka howlgala ay haweenku badan yihiin sucaad baan siinayaa sucaad waad la socotay furitaankan studioga magaalada Boorama hadday tahay dhinaca ilaacadda iyo hadday tahay dhinaca raadiyogaba soo diritaankii wararkiina iyo barnaamijyada maxaa sileeda iska bedelaya su-aal taala mid bismillahi raxmaani raxiim horta run ahaantii waxaan aada u salaamayaa bahda in nagala soo qayb gashay munaasibada furitaanka xafiiskan la hirgelinayo magaalada Boorame caasimada gobolka awdal runtii aad baan ugu faraxsannahay shicibka inta nagula sugan studiyahaya intana daawanaysa aad baan u salaamaynaa munuur adigoona barnaamijka daadihiinayna aad baan kugu mahad celinaynaa wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Mr. Cakuusena aad baan ugu mahad celinaynaa oo hirgeliyey in studiya noocan oo kala oo intaas sanaba aan laga hirgelin Soomaaliland dowladihii isxigxigay laga hirgeliyey maanta ay suurtagal noqotay inta hadaan kaga gudbo su-aasha aad i weydiisay baahida ee looga baxayo studiyahani waa mid aad u ballaaran marka la eego Nairobi magaalada Boorama oo ku sheegtay inay tahay xarunta aqoonta run ahaantii waxyaabo badan baa ku duugan marka la eego gobolka awdal dhinacyo taariikhihii dhinacyo waxbarashada dhinacyo dhaqanka dhinacyo fara badan bay aqoon badan ku duugan tahay marka barnaamijyadii aan u lahayn in meel aanu ku qabanno tani waxay naga kifeynaysaa in barnaamij walba aanu ku qabanno dhinacyadii horumarka arrimaha bulshada horumarka dhinacyada
wadooyinka dhismayaasha iyo waliba arrimo aad u fara badan oo gobolkani ku duugan inaanu soo saarno hadduu alla idmo waana ku rajo weynahay inaan uga faa'iidayn doono bulshada intana daawanaysa inay helaan barnaamijyo ay ka xaqabtirto studiyaha caawaad furteen qaybaha wasaaradda la fulidoono dhaqankiiba ka mid a runtii aad soo hadal qaaday wasaaraddu hadda waxay wadaa gaar ahaan TV-ga inta badan lagala socdaa oo ay barnaamijka Good Talent Somaliland ama hidaha iyo dhaqanka Somaliland qofku waxa uu talentka u leeyahay maxaas leedahay qaybta dhaqanka oo runtii gabayaa fara badan iyo su-aalaha badan ahaantii marka la eego manuro qaybta dhaqanka ururka qaranka now oo studiyaha nagula sugan ayaa waxay hirgeliyeen inay soo saaraan dhalin tababaran oo dhaqankii gaar ahaan ciyaarta saylicigu gobolkani caan ku yahay inay soo bandhigaan sidaasi darteed qaybta dhaqanka iyo hibooyinka ay dadku leeyihiin gobolka awdal aad ba ugu badan tahay anigu oo si gaara u jecel weliba ciyaaraha saylicga ciyaaraha kala duwan ee gobolka awdal waxaan isleeyahay ciyaaro fara badan oo gobolkani ku duugan ayuu studiyaha way waan idiin soo noqon doonaa dhammaan hawlwadeenadeena inagoo runtii barnaamijkeena googoosan doonaa oo aan qaybo kelmad yaro kooban siin doono mas-uuliyiinta gobolka iyo dadweynaha faraha badan leh ee nagala soo qayb galay furitaanka studioga daawadayaasheeda qiimaha loo si aad la wada socotaan waddanka jamhuuriyadda Somaliland oo hadda 25 sannadood jiritaankiisa la soo noqoshada xorriyaddu ay marayso marxalado kala duwan ayuu soo maray waxaa jirtay mar wasaaradda warfafinta Somaliland ilaa cabdi raadiyo hargeysa aanay koonaha magaalada hargeysa ee halleeya iyo dhinaca kale buurta kala jeexan aanay dhinacnaba u dhaafi jirin balse isbedello badan oo dhacay gaar ahaan intii xukuumadda madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaayo xilka haysay waxay wasaaradda warfafinta somaliland ku tallaabsatay horumar ballaaran markii ugu horreysay ayaa telefishinka qaranka somaliland oo aan meelo badan gaari jirin u la gaarsiiyey dhammaan dacallada dunida oo hadda si toosa looga daawaday iyadoo istudiyaal waaweyn uu ku leeyahay magaalooyinka waaweyn ee qaaradda yurub ay ka mid tahay xarunta london iyo weliba sweden iyo magaalooyin kale oo ka mid ah waddankamada america iyo weliba aasiya dhammaan qaybahaas oo dhan waxaa looga soo gudbiyaa barnaamijyo kala duwan telefishinka qaranka somaliland sidoo kale ilaacadda weyn ee radio hargeysa ayaa waxaa laga dhegaystaa sida aad ogtihiin guud ahaan waddamada geeska africa iyo qayb carabaha ka midaba intaas kuma eka wasaaradda warfafinta jamhuuriyadda somaliland markii koobaad taariikhda waxay dhammaan gobollada dhigtay efamiyo weliba isa saara oo laba ah oo ah qaybta soomaaliga iyo weliba qaybta kale ee qur-aanka kariimka ah oo guud ahaan gobollada hadda ka baxda iyadoo gobolkan ay joogna ee awdala uu ka mid yahay gobollada nasiibka u helay in ay dhegaystaan ilaacatul qur-aanul kariim hadda horumarkaas muddooyinka kala duwan soo socday waxa ay nasiib haddana mar kale gobolka awdal u yeeshay in xarun ballaaran oo TV-ga qaranka barnaamijyada si live uga soo gudbin doonta iyo xarun kale oo weyn oo wasaaraddu guud ahaan qaybaheeda kala duwan barnaamijyada laga soo gudbin doona laga daahfuro wasaaradda sidaan idiin sheegayna waxaa gobolkan awdal ku sugan madaxda ugu sarreysa wasaaradda oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaraddaasi cabdulaahi maxamed daahir cukuse iyo weliba baarayaha telefishinka qaranka somaliland khadar xasan cali gaas oo isaguna runtii hawl muhiim ah ka qabtay isla markaasna ka mid ah mas-uuliyiinta doorka weyn ka geystay xaruntan TV-ga ayaanu fadhino kelmad yaro kooban waxaan siin doonaa ugu horeyn maayarka magaalada Borama oo dabcan kana mid ah maayarada ugu da-da yar leh guud ahaan maayarada waddanka jamhuuriyadda Somaliland Saliban Xuseen Cadi Saliban Xasan Cadi waxaan jecelahay maayar runtii dowladda hoose shaqooyin deeliya ayay samaysaa oo wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan saxaafadana ay si toosa ugu xidhan tahay muxuu micno kuu samaynayaa furitaanka xaruntan wasaaradda iyo gaar ahaan studioga caawa ayn barnaamijka sida tooska ah uga soo gudbinayno horta marka hore waxaan salaamayaa wasaaradda warfaafinta oo hogaaminayo wasiirka warfaafinta cukuse iyo bahdan hogaamin doonta barnaamijyada ka bixi doona horta dee wax kaloo dhaa garan mayne haddii aad dhibta ugu weyn haysta waxay ahayd way aradnaayeen bahda warbaahinta ee gobolku haddii aad arad tirteen caawa horta anigu waa idiin ducaynaynaa ducada ma cukusa qaadan ama bahdo dhan ma qaadan doonteen laakiin horta waa idiin ducaynaynaa caawa ducaad naga furateen marka iyagaad arad tirtaan macnaha waxaan uga jeedaa xarun loogu soo hagaago skillkii ay ka shaqaynayeen ay ku baahi tiri karaan layada laftigii baahi bay leedahay ayay markaa ka sheekayn karaan Borama bilicsan annaga ambishankeyga waa kaa golaha deegaanka maanta jira kulley barsaabkuna kelmadiisu odhan doonaa laakiin aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay
waxyaabaha hadii jeer annaga caqabada nagu aha waxa weeye markaan barnaamij soo qabanno inta la edit gareynayo ama waxba laga jaray xataa annaga tuunka nagu badan jiray mararka qaarkood inteera wanaagsan jecelnaha laga reebi jiray laakiin hadda si toos ah u bixi doontaa oo maaneynaya soomaa caafi marka aad iyo aad baa maasantiin hadda laga bilaabo wixii ka dambeeya hadaanu meesha wax ka weyno dee qawanaanta jecelaydeen ee aradka walada kala noqonaya insha allah aad iyo aad baa maasantiin munaasibada maanta bari dhacaysana hadalka intiisa badan ay mas-uuliyiintu ka oran doonaan kelmadaada kooban ee adanka ka tiri bare saabka gobolka awdal maxamuud cali salemaan dhamaax oo runtii nasiibna u yeeshay in uu la kulmo furitaanka xaruntan ayaan kelmadii siinaya saacadda guddoomiye runtii gobolkana waa gobol weyn waxaan kugu hambalaya inaa runtii tallaabooyinka muhiimka ah intii aad xilka haysay runtii gobolka aad ka qaaday xagga nabadgelyada ugu horeyso maadaama nabadgelyada iyo horumarka iyo wacyigelinta iyo warfaafintu ay mataan yihiin muxuu kugu dhigayay furitaanka studiogu bismi illaahi raxmaan raxiim runtii marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa marti sharafta dhammaan halkan caawa fadhida ee kasoo qayb gashay xafladan hordhaca ah amase tijaabadaba iyadoo si rasmi ay berri u furi doono waxaan aad iyo aad u salaamayaa ama ugu mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta oo wasiirkeeda caawa marti magaalada inoo yahay kastaanu hadda joogin runtii mashruucan oo runtii la kowsaday horena gobolkii sanaag markii lai bedelay la kowsaday waxaan dareemayaa wax badan inuu la taray markaan halkaa joognay halkana waaway kasii duwan tahay waxa weeyaan wasaaradda shaqaaleheeda ka howlgala iminka halkan oo tiradoodu ay gaadhaysay 30 oo hadda dhowr qof baa ka hor fadhiya oo laga yaabaa dhowrka qof ilaan dadkuba haysan inay wasaaradda u wada shaqeeyaan may haysan xarun ay ku howlgalaan waxaan filayaa maanta inay tahay wasaarad tirsan howlaheediina gudatay maamuldaajitintii samaysay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa halkaad iweydiisay muniirowna waxa weeyaan wax badan ayay runtii na taraysaa maamul ahaan hadday tahay xagga nabadgelyada hadday tahay xagga waxbarashada hadday tahay dadka ilaahay haybada u siiyey heesaa ha noqoto gabayada ha noqoto oo runtii habeen dhoweydaan xaflad joognay inaan yarkii kubadda si kubadda loo sheego aad iyo aad baanu runtii ula wada yaabnay oo wax ajaayiba way nagu noqotayha waxa weeyaan runtii de qofku wuxuu helayaa waa gobol aada u ballaaran waa gobol population badan waa gobolkii xadaaradda runtii markaad eegto waa dhulkii xadaaradda ugu horreysay ugu horreeyay gobolkani somalilan iminkana ugu horreeya la kaado hadday tacliin tahay waxa weeyaan dad badan oo soo bixi karaa ayaa janis u helaya maanta in ay halkan runtii ka faa'iidaystaan waxaana filayaa studiogan de inuu t v-ga qaranka oo kaliya ka faa'iidaysan doonine t v-yada kale jooga oo dhan magaalada oo kulay daa isku bahaayeen laftigoodu inay ka faa'iidaysan doonaan waxaanan la sugayaa weedhayda tumora insha allahu tacaala ilaahayna gaadhsiiyo aadna waan ugu faraxsanahay islamarkaa waxaan dhagax dhigi doonaa waad ka tagtay taase xaruntii wasaaradda insha allahu oo aan lulkadeedii diyaarinay asalaamu calaykum aad baad mahadsan tahay guddoomiye maalinta beritoole ayay runtii weedha inteeda kale aad u dhigan doontaa daawadayaal sidii aan idiin sheegay waxaa iga xasuusin ah in ilaacadda radio hargeysa iyaduna si toosa idinku jirto hawada oo aad barnaamijkan meel kasta gaar ahaan dadka jooga geeska africa iyo carabuhu ay kala soconayaan ilaacadda radio hargeysa oo barnaamijkan si toosa lif ah isaguna muniir waxaan kaa codsanaya runtii waxaa maanta geeridiisa laynoo soo sheegay janankii isla markaana ahaa suldaan gobolka kasoo jeeda waxaan jecelahay inaan halkan tacsi uga diro dadweyne anoo ku hadlaya magaca gobolka waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa ehladii iyo qaraabadii iyo dhammaanba ummadda reer somalilan oo runtii nin aad iyo aad u qiimo badan oo nin qaran ahaa ayaa ummaddan ka baxay
ilaahay inuu naxariistii janno uu siiyo kolay aniga si gaaray taabanaysaa habeen hore ayuu ila soo hadlayay ilaahay naxariistii janno ha siiyo dardaaran unbay ahayd nin weynoo qiimo labu ahaa dhammaan ba anigoo ka wakiila dadweynaha gobolkan waxaan taasidaa mar labaad ku celinayaa in ina illaahi wa inaa ilaahi raajicuun ilaahay inuu naxariistii janno siiyo raallinayga ahaa waayahay waad mahadsan tahay gudoomiye waxaan siinayaa runtii kelmad yar maareeyaha hay-adda wadooyinka sarda gobolkan cabdilaahi cabdilaahi horumarka gobolku dhinaca wadooyinka runtii sannadahan dambe uu ku sugtan yahay wadadii waa mata ka horeba soo gashay bal kelmadaada studioga iyo xarunta wasaaraddana ku siinaya adoo soo koobay bismillaahi wasalaatu wasalaam man laa nabiya bacda horta qaybta u badan studio waxaa ka heli doonaa sarda oo waxay ahayd horumarka gobolkan waa macruufa lagu yaqaanaa marka halkii hargeysa looga tegi lahaa waxaan ka helaynaa faa'iido badan ta kale waxa laga fariimaha laga diri karaa kuwa qurbaha jooga kuwa gudaha jooga sidaa darteed waa mahad aad iyo aad baan ugu soo wasaaradda u soo celinaynaa xukuse iyo timanka oo dhan marka ilaahay waxaan ka baryaynaa idinkana hawsha idin dhib yareeyo xagga wadooyinka sidaad sheegtay runtii fariimaha ugu badan waxay baahi u qabaan inay ka baxaan tv ga iyo idaacaddaba maadaama xaruntii wasaaraddaydu ku timi wadooyin ahaan barnaamijyad lifena aad halkan ka gudbin kartaan taa qudheeda ka waran oo inta badan aad laga yaaba inaad hargeysaba u tegi jirteen si inaad barnaamij toosa aad gashaan waxa weeyaan awal had iyo jeer waxaa lagu xiriiri jiray internet ama telefoon imikasta waxaa laga yaabaa intaa oo qof oo adduunyada dacalahe joogta in hal fariin ay marquli wada gaadho qofka bani aadamkana markuu wax arkay waxuu maqlo way kala gadisan yihiin markuu wax arko uu horumarka arko jidkii siduu yahay iyo ummadda baahideeda waxay ka taraysaa wax aad u fara badan jidkuna halkuu wakhti ka qaadan jiray waxa laga yaaba dhaqaale ahaan inay tii kasii badanayso way cabdilaahi aad iyo aad baad u mahadsan tahay dadweynaha ayaan jeclahay inaan siiyo kelmad halkaa farta waxaa ka taagaya dhallinyaro ah soo dhowo adigoo magacaaga saddexaana sheegaya si fursadan oo haysta waxaa ku hadasa afka dhallinyarada iyo shacabka magaalada boorama xaruntan lagula sugan bismi illahi raxmaan raxiim magacayga horta waa cabdinaasir cali ciidle horta aad baan ugu faraxsannahay xaruntan laga furay gobolka oli wasaaradda warbaahinta ka furtay gobolka awdal allaha mase raxma iyadoo in badan horta loo baahi qabay horta reer boorama aada iyo aada bay uga baahi baxeen xaggii barnaamijyaadkii horumarkii gobolka hadday tahay horumarka gobolka wadooyinka allaha mase ala kolba wixii magaalada kusoo biira in laga tabiyo iyadoo awal horumarka gobolka dee qayb qayb un laga diri jiray hargeysa laakiinse maanta waxaan u malaynaya haduu ilahay ka dhigo in wax kasta oo magaalada buurma kusoo koreeya nawaaxiga iyo goboladaba in loo helay fursad meel maamulkii iyo wax kastaba ay ugaas ka haystaan haduu ilahay ka dhigo marka maxaad horta waxa iskale ilaahay marka ka horeysa marka xigtana waxa iskale wasiirka warfaafinta akuse waayo dee hadduuna akuse joogin ya maanu helinaynba haduu ilahay ka dhigo baashaas akuse akuse waktiisi ka soo hagta horta aadna horta waa ugu mahad celinaynaa taarikhdaana xusuusata akuse haduu ilahay ka dhigo ya marka waxaan leeyahay anigoo ah wariye imiga haduu ilahay ka dhigo rajaynayada horta inaad lagu yeesho gobolkan xaruun qaran haduu ilahay ka dhigo rajaynayada bal ya shiirka waad maadsan tahay waxaan jeclahay inaan kuweydiiyo dabcan inta badan dowlada xafiisyada waaweyne dowladda ama xarumaha waaweyn sida kuwan oo kale ahay gobolada waa ku yaraayeen oo inta badan xaruntu waxay ku koobnayd magaalada caasimada hargeysa taa dareenkeeda ka waran mar haddii maanta wasaaradda warfaafintu xarunta inta leeg ay ka furtay magaalada boorama horta waa mahad ilaahay waayo waxaa soo kordhay waxaa la filayn ya waxaa soo kordhay waxyaabaha la filayn waayo maanta reer boorama dee waxay lamid tahay maanta hargeysa lamid tahay ya awal idaacadda waxay ku koobnayd hadday idaacad tahay iyo hadday telefishin tahay iyo hadday wargeyskan imigaaad kusoo dirtay sheegaysa dabar ay tahay dee waayo waa wax ay la qaybsanayso caasimadii laakiinse waxaan leeyahay wasaaradaha kalena waxaan ku dhiirigelinay haduu ilahay ka dhigo dee iyaguna inay saas gobolka ayna ka gaabsane say waxqabad iyo wadhalinyaro tash la camalka aha ya dee iyaguna ay uga faa'idaystaan waayo maanta anagu waxaanu nahay raggii dhalinyar anii lamida waxaa jira aan mar wa qalijabinay dugsi laala soo komarita kulaaja waayo bilaa camal bay ahayd
لكن سمعت أنا قاعد أقول هذا يا إحنا تشيري هذا إيران وهيل دون عمل ويا أبا ما بتاعي أكو سنة ما حلينا حنبولي حنبوليو أبا أنا بحس دون أورك أنا وما سين دونا كلمة كمان رودي أورك قرن كا قبل كا أول أو أي صفية نكجوكتو بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم هل كنت عاو تعسو وديا إن علمي الروبلة وما أنت وفرق وكل انتهي تليانيك محمد حريصة جانا إلهي سيو قويس كيسي إهل كيسينا سمرية إيمان صادقة هل كنت عاو حان آدين ونقوهن بليه يان شعلاي وسيرك ورفافيتا وسيرك حقين كشوري آد بانوهن بليهن يا إن استوديان عصوبة عاو لنفري waayo xiyaabo farbadan oo naga maqnaabo caawin noo fulinaya anigu aad baan u soo dhaweynayna hadaan ururka qaranka ee noo waxaan jecelnahay wax badan oo naga maqnaa in caawo hadii deetay noo hirgalayaan haduu ilaahay yiraahdo waayo xubinta kale ururkana waxay bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa maxamed ismaan waxaan gudoomiyaha urur gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka awdan garabka haweenka waxaan caawo tacsu diraya cilmi roble allaahu naxariisto eelkii iyo qaraabada uu ka tageyna sabri iman allah ka siiyo dhammaan shacabka reer soomaaliland waxaan caawa leeyahay anigu waa waxqabadka xisbiga kulmiye ama madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland waxqabadkaasoo waagii beryada la qabto markan tiifiga furo waxqabad cusub baynu aragnaa waxqabadkaasu ku guuleystay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland hambalya baan leeyahay waxa kaloon caawa aad iyo u hambalyanaya wasiirka warfaafinta kuse wasiirka xigeenka agaasimaha iyo shaqaalaha tiifiga qaranka dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo asalaamu calaykum way aad baad maasan tahay daawadayaal sida aad maqlayseen runtii waxaa geeriyooday allaha u raxariistay suldaan cilmi kabaal oo horena u ahaa xilal kala duwan tiro baa dhowr jeer ka soo qabtay taliyaha guud ee ciidanka booliska somaliland kana mid ahaa odayaasha muxtarimka ah ee gobolkani awdan iyo guud ahaan wadanka somaliland ba nabadayntiisii doorka weyn kasoo qaatay dhammaan bahda wasaaradda warfaafinta ee t v ga ilaacadda iyo qeybaha kale disemba waxaan runtii u diraynaa tacsi ballaadhan shacabka gobolkan iyo guud ahaan wadanka somaliland shacabkiisaba annagoo ka tacsiyadayna geeridaasi ku timi oo uu ku geeriyooday wadanka talyaaniga sida aan idiin sheegay barnaamijkan daawadayaal waxa uu si toosa idinka imanayaa studioga cusub ee t v ga qaranku uu ka hirgeliyey iyo wasaaradda warfaafintuba magaalada boorama ee xarunta gobolkan awdan oo aad kala socotaan shaashadda t v ga qaranka dhinaca kale radio hargeysa oo ah ilaacadda weyn ee guud ahaan ugu da-da weyn leh ama ugu faca weyn leh ilaacadaha afka soomaaliya ku hadla ayaa iyadana caawa si toosa uu barnaamijkan ugu jiraa oo aad uga dhagaysanaysaan meel kasta oo aad ka joogtaan waddamada afrika iyo carabahaba daawadayaasheeda qiimaha lahow barnaamijkeena gabagabadiisii ayaynu ku jirnaa waxaana ay muhiimadda barnaamijkan gaarka aan ku soo qaadanay ay ahayd farxadda hordhaca ah ee aan ku ugu daahfurayno xaruntan cusub ee barnaamijku idinka imanayo howlwadeenada garbahayga fadhiya ayaa ka howlgeli doona oo aan kelmaadkoodii runtii siiyey waxaan ku celin doonaa amran qaybta haweenka ayaan runtii kelmad siyar siin doonaa amran waad arkaysaa dareenkii shacabka boorama iyo mas-uuliyiintiisiiba dad badanna waxay ka daawanayaan shaashadda oo gobolkan iyo guud ahaan caalamka kala jooga oo halkan runtii si toosa aad caawa nasiib u heshay inaad ay kaa daawadaan haddiiba aad farin u diri lahayd barnaamijyada dadka ka diyaarin jirtay iyo wararkaba oo aad kula casuubi lahayd studiogan maxaad oran lahayd aan kusiiyo gabagabada barnaamijka runtii inoo og jirna horta waxaan fariin u diri lahaa waxaa jiray barnaamij aan qaban jiro tijaabi nasiibkaaga la odhan jiro suuqa iyo meelahaas kasoo diyaarin jiray dadkii barnaamijkaasi igala qayb qaateen aad u salaami lahaan odhanaya maanta studio baanu yeelane suuqii waynu ka baxnay studioga igu imaada waxaan kaloon aad u salaamayaa oon jecelahay inaan salaamo dadka sida quruxda badan looga soo qaybgalay xaflada maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba iyo xubnaha garabka haweenkeenow iyo hibo oo ka socota gudoomiyaha xisbiga kulmiye gobolka awdan waxaan kaloon aad inaan maanta fariin u dira jecelahay dhallinyaro badan oo waxaa jirta maskaxdooda ay wax badan ka guuxayaan ama barnaamij ha noqoto ama talooyin ha noqoto dhallinyaradaasina waxaan leeyahay maanta maskaxdiina wixii aad ku hayseen waa la helay meeshii aad ku shubi lahaydeen aad bulshadiina ugu gudbi lahaydeen ee kusoo hirta xarunta t v ga qaranka ee magaalada boorama way farxiya kelmadaada fariinta ah taageerayaashii aad barnaamijyada ka samayn jirtay iyo guud ahaan dadka aad runtii barnaamijyada u gudbisaday wasaaradda warfaafinta marka aad ka howlgalaysatay jeclay inaan kusiiyo munid aad iyo aad baad umahadsan tahay dhammaan kasoo qaybgalayaashana waan salaamayaa
wararkaygii iyo barnaamijyadayda runtii maadaama aan istuudiyo yeelanay fursad baan helaynaayo cid kasta istuudiyahan ugu yeelanaynaa. Mida kalena waxaa noo faa'iidaa inaan qof kastoon u baahannahay meelaan u hayno daawal suuqaan kasoo duubanay ama wararkaygu inkastoo maayarka markastoo war laga soo duubo uu ka baaqan jiray sidaa ayuu si u lahaa hadda way qaabanayeen dadka ka shaqeeya t v-ga qaranka. Waxaan leenahay maayar saleeman markasta warkaagu toos buu noqonayaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka warfaafinta mastar cakuse, waxaan olnahaa cid kastana kusoo dhawaada stuudiyahan cusub ee gobolkaawda laga furay, dhallinyaro badan oo u baahan oo wariyaal kasoo baxaysa hadda jirta, dhallinyaro aad waxa u jeceshaa mika wariyaalnimada xiisaysa. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, aad baan usoo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Way fahima aan siiyo kelmadaada, maxay tahay kelmadaada runtii aad uga faa'iidaysanayso iyadoo barnaamijkan si toosa guud ahaan guri kasta oo ka tirsan magaalada Buurama iyo guud ahaan gobolka Awdal iyo wadanka Soomaaliland iyo caalamka meel kasta uu qof reer Soomaaliland joogo ku daawanayo. Waxaan jeclahay inaan kusiiyo maadaama aad caawa fursad u heshay inuu albaabada u furno studio ugii cusbaa oo aad ka howlgeli doonto. Horta daafaa caalamka ee dambeeya meesha aan joogo oo Buurama haddii aan ka hadlo, waxaan ugu baaqilahay dhammaanba bulshada haddii ay noqoto meheradaha, haddii ay noqoto ardayda qoyaanka meheradaha, waxaan oran lahaa dee xayeysiisadii ay diraadin jirteen ood oran jirteen meel aanu ugu hagaagno ma haysano dee waxaan leenahay studio ay kala yeeshay qeybta xayeysiyada way idiin furayna studio aad timaadaan ardayda oo kale cidii dood wanaag haysa ama aqoon kororsi haysa waxaan leenahay iyagoo idiin fura tahay. Dhanka wasaaradaha haddii aniga wasaaradaha jecelnay horumarkooga soo bandhigaan studiyada kana way idiin furan yahay, horumar bay u tahay kusoo kordhay dhammaan ballaamaha dowladda, dhallinyarada, ganacsatada iyo cidii ku dhaqan gobolka Awdal oo iyaga hore u lahaan jirin aan hore u lahaan jirin studio la noogu soo hagaago kamaradaasu qalala socda mooyaane. Dee xagga barnaamijyada horta xagga wararka mar kaliya maada wararku waa 2 daqiiqiyo baro waa la diraa micna ma samaynayo internetkuna uu qaata, laakiin muhiimadda ugu weyn waa barnaamijka 30 daqiiqa ama 25 daqiiqa kaasina fursad weyn bay u tahay inuu fududaan doono ay dad bulshaduna kaagar la'aan heli doonaan. Way haye wariye daahir, waxaan doonayaa inaan dadka hadal yaro maaweelaha oo sheeko xariiraha aan dhex geliyo oo muhiimadiisuna ay tahay maanse aan tiyay midnimada wey midnimada marka dadka Soomaaliland oo midooba meel kastoo dadku ka joogtaan iyo intay hor fadhiya iyo intay oo dhan marka waana sheeko xariir oo barow maaweelada ku daraya jirka jirka oo u kooban yahay sheeko soo jirtay oo murti jalalam tiri bisadaa jabweyn jirkii baddo hadba jalamsato ka jaqaaqiso naftii jir ka tiri jimca maarina jirkii shiro jindigan bisada in la jabiyo jeesku nabad ka helo jirkii dhammaan dood iyo jawaab jilbaha isla galay saxda la isla jexjara lagu adkay jirka wadduqi ugu joogsanaa ayaa hadal ku jaray bisad jir xumeyn sirkeeda jonka jalan badan jirkiga aanay jalam lagu xiro ku jiro murtida jirid xoog lahayd xarbaa jimi kare ma laha jiirku gebi hadduu jamacahan yaanyuurta jan jikoodhaa jaantay weli lahayd mar haddaan jujuug tale lagu aftarin jihaad iyo dagaal halgan jilib dhigi jugjug iyo warmar keli keli jidbaa jugkuma fileen jini midaysan baa cadow lagu jabshaa waxtaas buun baxbalahay walaa tafaruqu yaa ayuhannaas fi arda soomaal. Aadbaan mahadsantahay runtii kelmadda waxaan umaleynayaa uun xagga bariga in jeclaasoo xaggan laga shido haddaanay aad u fahmi waayin runtii waa arrin aad u wanaagsan midooba oo gacmaha isqabsada caafi adigoo soo kobaya kelmadaada kusiiyo inaga barnaamijkoodiisi ku jira. Waad mahadsantahay Muniir, horta waxaan halka ka salaamayaa dhammaan dadka daafaa dunida naga daawanaya. Waxaan kelmad baan idin xusuusinayaayo 4 sano kahor t v-ga marka aanu war u dirano sawirkayga ayaa ooli jiray xarunta t v-ga oo taagan codku maanu diri jirnay. Marka maalin maalmaha ka mid a waxaa halkan isbitaalkan Buurama ima jiray dhakhaatiir ku yaal oran jiray oo indhaha dadka u jeexi jiray. Marka gabadh haweenay ka mid a dadkii halkan timid yaa waxay dhakhaatiirtii ku tidhi inanka buuraha soo dhex joogay Buurama kasoo warama yaan doonayaabay tiri bal buurtuu saaran yahay iyo halkuu jooga in la tuso warka kasoo diro. Marka waxay dhakhaatiirtii ku yidhaahaen buur ma jooge, waa sawir laga qaaday oo magaalada Buurama. Marka maanta xukuumadda uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo uu garwadeenka ka yahay iyo sawirkii baa dhaqaaqay iyo maamulka wasaaraddaasi ee warfaafinta, waxaan uga mahad celinayaa waxqabadka ballaadhan ee ay
أدينا أول بتابنا يا مدة أفرت السنة يو حقاق أي حلك أيين أي أوكبتين بولشين وحلا نوع كساهاته وارندي نوع أركان خنطة يو حلا قبل أي نجد أي ولا هو هذا ما سنت عافي سعادة سمي هذا حجله ورياش قبل كوه نقول نشري وسارة دوريكتها iyad kasto oo aad aragto bulshada reebor waxa leena wasaaradu wareegay soo ka baxna xarun baan yeelanay noogu soo hagaaga wasaaradu waa fariisatay way ay saad soo koobay gabagabadii waxaan aad u salaamayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo ee mas'uuliyiinta urka qarankana haweenweynaha iyo dhalinyarta iyo baahda kala duwan ee warbaahinta hay'adda horumarinta wadooyinka asarda iyo soo kala guud ahaan ba akhyaarta naga daawanaysa hawada ee adigoo maniro barnaamijka dadhinayaad baan ku salaamayaa wasiirka iyo maareeyaha iyo agaasimaha aad baan u salaamayaa ee aafina aad baan ugu mahadcelinayaa u dhabaaradaygay intii aanan studiyaha la helin maniro gurigiisa inuu nagu qaabilo intaasoo wariyeyaal gurigiisa isku tagayeen ee awladdiisa iyo xaaskiisa aad baan u salaamayaa maadaama ay dhabaaradayga intaan leegay noo yeesheen sidoo kale maniro waxaad idinaysaa dadka ee barnaamijshada barnaamijka dhaqanka ayaan aad u jeclaa in badan aan soo wada bulshada iga baratay barnaamijka dhaqanka insha Allah halkii baan ka sii wadi doonaa hadii Allah idmo sidoo kale barnaamijka horumarka gobolka Awdal ka sheekeynaya ma taariikhii kala duwanaa gobolka Awdal insha Allah isagana waan soo badhigi doonaa een bahda guud ahaan ba wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta aad baan u salaamayaa wasiilahi tawfiiq assalaamu alaykum waay hay aad waxaad nagala socotaan xarunta telefishinka qaranka Soomaaliland ee gobolka Awdal gaar ahaan caasimadda magaalada Boorama oo isidii ka imanayo barnaamijkani idinkoo kala socda shaashada TV ga qaranka iyo waliba ilaacada maqalka ee radio Hargeysa sidaa uu caafi sheegayna waxa dhici jirtay in sawirka warka laga soo diro magaalada Boorama uu taagnaan jiray TV ga qaranka isla markaana cod ahaan ay ku diri jireen halka isbedeladii kala dubbeeyay ee ay soo qaaday wasaaradda iyo oo kaashanaysa xukuumadda Soomaaliland ee uu gudoomiyaha ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ay maanta marayso in kamaradihii oo soconaya iyo sawirkii oo dhaqaaqayaba xarun weyn looga furo xarunta Boorama. Dhaanta Birtoole ah daawadayaal waxaa magaalada Boorama ka dhici doonta xaflad ballaaran oo sidoo kale lagu dhex dhigi doono xaruntii wasaaradda qaybaheeda kala duwan ay ka hawlgali lahaayeen iyadoo studiogana sidaan horeba u soo sheegnay ay adeegsan doonaan shacabka ku dhaqan guud ahaan gobolka gaar ahaan caasimadda magaalada Boorama. Siyaasadda wasaaradda warfaafinta oo kaashanaysa xukuumaddana waxa ay ka dambeysay in la furo xarumahan guud ahaana la dhaadhiciyo ilaacadaha maqalkooda iyo ka qayb qaadashada barnaamijyadaba waxa ay tahay sidii dadku ay u taaban lahaayeen maamul daadejinta iyo weliba in ay waxyaabo waaweyn ka arkaan wasaaradahooda iyo dowladoodaba. Waxaana ku sugan magaalada Boorama sidaan tirabo dhowr jeer hore usoo sheegay wafdi ballaadhan oo arrintani u yimi oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Cabdulaahi Maxamed Taahir Cukuse iyo weliba maareeyaha telefishinka qaranka Soomaaliland Mudane Khadar Xasan Cali Qaas oo labada mas-uulba ay si weyn hawshan uga soo shaqeeyeen. Waxaa sidoo kale ku sugan oo barnaamijkan runtii igala qayb qaatay dhammaan howlwadeenada ka qaybgeli doona xarunta cusub ee TV-ga qaranku ka hirgeliyey magaalada Boorama oo dhinacayga fadhiya ahna wariyaal soo tirin doona aarada iyo barnaamijyada shacabka gobolka Awdal. Tiimka ama kooxda ama wafdiga ballaadhan ee wasaaradda warfaafinta ee ka yimid magaalada Hargeysa waxaa daawadayaguna ka mid ahaa injineerada waaweyn ee wasaaradda oo ka mid ahaa injineer Ugaas iyo waliba Xasan Baana Rama oo isaguna qayb ka ahaa iyo injineer Cabdulaahi iyo Ciise Koodbuur. Dhammaan howlwadeenadaasi waxa ay ka qayb qaadanayeen in ay la ciidaan dadweynaha reer Boorama furitaanka TV-gu uu ka furtay studiogan cusub ee uu barnaamijyada kasoo tabi doono. Waxaana barnaamijkan idiin daadihinayay anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka gobolka Awdal oo ugu horeeyo bare saabka gobolka iyo weliba maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo guud ahaan golaha deegaanka ee magaalada Boorama oo aan uga mahadnaqayno runtii soo dhaweynta ay wasaaradda warfaafinta madaxdeeda ay ku qaabileen iyadoo maalinta Birtoole ahna ay u dhigteen weeraha qaybaheeda kala duwan oo aan idiin soo gudbin doono. Waxaa daawada laga xasuusinaa in barnaamijkii hibada Soomaaliland oo aad inta badan kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliland uu ku xigi doono barnaamijka sida tooska ah u socda hadda oo aanu barnaamijkana idiin soo gudbin doono marka uu ka baxo barnaamijkan aanu hadda idiin soo tabinayno. Waxaan idinkaga tegayaa inta barnaamijyo kale oo laifa oo si toos ah uga soo baxay studiogan xarunta Boorama aynu ku kulmi doono kuna kulmi doontaan shaqaalahan barbar iga taagan ee wasaaradda ka howlgala. Asalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.